dowladda taiwan ayaa shan iyo lixdan khabiir oo leh takhasusaad kala duwan islamarkaana dhamaystay tobabarro sare waxay u kala dirtay afar iyo toman waddan oo ay saaxiibin dhowla ah dalkaasi kuwaaso ay somalilanl ku jirto somalilan ayaa qeyb u heshay lix ka mid ah dhakhaatiirta heerkoodu waxbarashada uu sareeyo kuwaasi oo ku kala takhasusay saddex xukuumadda somalilan ka caawin doona uurinta xoogta caafimaadka labo kale oo u kala qeybsan caafimaadka guud ah iyo takhasusaadka neersinka ah iyo kan lixaad oo ah khabiir ku takhasusay cilmiga beeraha sida lagu sheegay war-saxaafadad soo saartay da taiwan international copration and diflomafana ka caawin doona beeraleyda somalilan sidii ay suuq ugu heli lahaayeena waxa soo saarka khudaarta wasiir ku-xigeenka wasaaradda harimaha dibadda ee dalka taiwan alexander tahraye oo la sii dardaarmaya shan iyo lixdanka qofah ee u kala baxayay dalalka afar iyo tobanka ah ayaa u sheegay inay tegayaan dalal saaxiibi dhowlaha taiwan shaqadooduna ay tahay safiirnimo iyo isu soo dhoweyn isla markaana dalalkaay tegayaan ay leeyihiin caadooyin iyo dhaqamo kala gedisan belse looga baahan yahay in ay u tixgeliyaan si ay bini aadamnimo ku jirto taiwan oo ka mida dalalka horumarka gaaday ayaa haddana ah dal aan dunida kale wali ictiraafka helin waxaana labadii sannee u dambeeyay ay xidhiir isaga courage... dhowa dunida intada kale la lahaayeen dalka somalilan oo isna la duruuf ah verwirsch... muddo soddon sanno ahna beesho caalamka ka sugaya aqoonsi buuxo maadaama ay kun iyo sagaal boqol ah koob iyo sagaashankii ka go-een soomaaliya oo ay midoobeen ah kun iyo sagaal boqol iyo lixdankii